Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku soo dhawaada marka leh iyo kulanka asluub. Labadan xaalad waxna xaaladan la kulantay sidoo kale bi labadan xaalad ma gudbi kartaa. Tahay qof u gudujiro barashada gaadiidka ama gaariga. Dhibaato weyn ma kugu haysa aqriska teoriga? Ma dareentaa mararka qaar caajis isla markaasi su'aalaha qaar in aad fahanto ay kugu adag tahay? Hadaba barnaamijkani waxaan idinku soo gudbin doonaa teoriga iswirishka isagoo lagu sharxaya af Soomaali. Noqo saaxiibka koowaad ee ku xiran kulanka asluub iyo barnaamijkani teoriga. Sidoo kale haddii aad taqaano saaxiib markaasi ku adag tahay aqriska teoriga isla markaasna mar walba ku caajisay inuu aqriyo ama aana waqti badan u haynin, ku taagare, ku shargare, luuqan ugu dir si ugu faa'iidaysto buu markaasi hurdada ugu kaco.